gudiga masjidka alxarmayn ayaa waxa uu dadka muslimiinta ah ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjidkaasi. cabdiraxmaan xuseen cumar wadane ayaa warbixintaasi soo koobaya. masjid alxarmayn oo ka mid ah masaajidda qadiimiga ee gobolkan shabeellaha dhexe ayaa hadda waxaa ka socda dayactir ay ku sameynayaan culimmadiin, ganacsato, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Sheikh Axmed Xaaji Ibraahim Siid, oo ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mid ka mid ah culimmadiinka gobolkan Shabeellaha Dhexe oo isna lagu magacaabo Sheikh Maxamuudin Geesey, oo maanta ku sugnaa xarunta masjidka Alxarmayn ee magaalada Jowhar, ayaa waxay walaalaha muslimiinta ah ee ku nool gudaha dalka iyo kuwa ku sugan dalka dibaddiisa ka dalbadeen in ay ka qayb qaataan dayactirka masjidka Alxarmayn ee xaafadda Hantiwadaag magaalada Jowhar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maa cindakum yanfadu wamaa cinda allaahi baaqin. Wixii agtiina ahaaday waa wax baaba'aayo, laakiin waxaad horumarsataan ayaa baaqi marka idin ahaanaayo. insaanka hadduu dhinto camalkiisa waa go'aa ilaa saddex ma ahee. saddexda rasuulka wuxuu ku sheegay sadaqatu ljaariya iyo cilmi dad aad bartay bacdigaada lagu nafcihaayo iyo walad suuban oo kuu soo dhacihaayo. middaa waxay ka mid tahay sadaqatu ljaariya ayay ka mid tahay. rasuulka wuxuu yidhi ninkii dhiso beyd uu dhiso ilaahay daraaddiisa jannada ayaa beyd marka loogu dhisaa. inta muslimiinta ah oo ku nool wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa waxaan ka rajaynaynaa gacan inay ka geystaan masaajidkan dhisitaankiisa, ay ka soo qayb galaan akoonadii iyo raqamka loo soo gudbi doono inay la soo xiriira hadduu alla yiraahdo. insha allah waxaan rajeeyaa inaad ajiibi doontaan, aad fursad aad ka faa'idaysi doontaan. waxaan u mahad celinaa marka horeyso dadkii ka qayb qaatay oo xoolahooda isugu geeyey oo muruqooda iskugu geeyey, maalkooda iskugu geeyey, damcan inay masaayidkii dib u habeen ku sameeyaan lana ballaariyo. sida hadda la ii sheegay ama maamulaha agaasimaha masaayidka uu ii sheegay in dabaq kale lagu dari rabo ayaa sii sheegay. runtiina aad iyo aadaan ugu farxay. marka intaa ka baxo, masaajidku waxay ka mid tahay meelaha ilaahay uu ku tilmaamay mashaaciraxraam wman yucalim min shacaair illahi fainaha min taqbi lquluubi. mashaacir waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ilaahay lagu weynaya lagu soo aqoonsanaayo ayaa la yidhahdaa. marka waxa waaye masaajidku dheedheel maaha, sida guddoomiyaha hadda lada culimaauddiinka sheekh maxamuudiin isu yidhi waaye beet ilaahay waaye subxaanah wa tacaala. haddii gurigii adduunyada markii la dhiso injineerkii dhiso abaalmarin la siinaayo fakaafi yacni masjidullah, masaajidkii ilaahay waa ka sii daran yahay. marka waanu ku faraxsanahay, waxaan ugu baaqaa ciddii xoolo leh, maxaa jira wax waliba ee adduunyaa wama almaalu waalahluuna ilaa wadiicatun walaa budda yowman an turaddu lwadaayica, la yidhi maalka iyo ehelka waa wadiica. wadiica waxaa la yidhahdaa wax lagu dhiibta ammaana lagu dhiibta waaye, ammaanadana maalna lagaa noqsanaa. laakiin waxaan kaa noqsanayn waxa waaye wixii liwajillaahi tacaala aad u bixiso, wixii aad u bixiso macasaa ilaahay masaajidkiisa aad u bixiso ayay ka mid ayaa mataqaanaa aabaaqi khaalid abadan ay tahay. TV-ga Africa Cable xaruntiisa dhexe ee Jowhar ayaa ummadda muslimiinta oo idil waxa uu ka dalbanayaa in ay ka qayb qaataan dayactirka masjidka Alxarmayn ee xaafadda Hantiwadaag magaalada Jowhar. cabdiraxmaan xuseen cumar wadani, TV-ga caalamiga Africa Cable, Jowhar.